kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarkan beelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Madaxweyne Farmaajo iyo Xaliime Yiray oo ku fashilmay heshiiskii doorashooyinka isla markaasina aanan la ogeyn inay siyaasadda dalka dib ugu soo laaban doonaan. Heshiiska doorashada ee ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir wuxuu ka dhignaa gabagabadii muddo xileedkii dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, balse wuxuu saameynta ugu weyn ku reebay laba mas-uul oo si toose arrintaasi u saameeyey. Kow, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa mas-uulka ugu weyn ee heshiiskaasi uu galaaftay, wuxuuna ka dhigay madaxweyne aan wax taariikh ahi oo wax qabad uga tegi doonin fila Soomaaliya afartii sano ee uu joogay. Khudbaddii uu habeen dhexdaas jeediyey xafladdii gunaanidka ayaana bannaan kasoo dhigtay qorshe la'aantiisa iyo sida jid walba uga soo xirmay, kadibna uu ku ogolaaday doorasho dadban islamarkaasina halkaasi ayaaba kaaga cad inuu khasaaray. Madaxweyne Farmaajo, inkastoo aanu heshiiskaasi raalli ka ahayn, haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu qaato kana dhaadhiciyo baarlamaanka mar haddii aanay jirin meel kale oo arrinta looga wareego oo aan ka ahayn kala tag iyo burbur qalalaase siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaanan la ogeyn mustaqbalkiisa siyaasadda doorashadani kadib. Qofka labaad uu saameeyey ayaa ah Xaliime Yiray, guddoomiyaha doorashooyinka qaranka. Guddigani oo sanadkii 2016 ayagoo jira laga wareejiyey doorashadii dadbaneed ee dowladdii Xasan Sheikh ayaa haddana nasiib darro la seejiyey inuu qabo doorashada 2020-2021, taasina waxay ka dhigan tahay in guddiga sidaasi ku kala tago marka uu dhaco waqtigeeda islamarkaasina oo ah July 2021. Xaliime Yiray oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta ugu awoodda badan xilliyadan oo kale waxay hadda ku jirtaa xilliyadii ugu dambeeyey oo saameynteeda siyaasadeed ay meesha ka sii baxayso, lamana hubo xitaa inay doorashada 2024 qaban karaan sida madaxweyne Farmaajo uu saadaaliyey. Si kastaba ha ahaatee, labada qofood ee ugu saameynta badnaay doorashooyinkan islamarkaasina la filayey inay ku guulaystaan ayaa iminka guuldaraystay, hase ahaatee lama oga inay dib u soo laaban doonaan labaduba. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis taariikh ah. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa shalay Muqdisho ku kala saxiixday heshiis taariikh ah oo Soomaaliya loogu cafinayo deymaha uu ku leeyahay Mareykanka. Safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Donald Yamamoto iyo siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan ayaa kala saxiixday heshiis lagu yareynayo isla markaana dib loogu qabanayo caddaynta ay hay-adda dowladda Mareykanka ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiska uu ku suurta galay iyada oo Soomaaliya ay sanadihii dhowaa sameysay isbedelo dhaqaale oo muhiim ahay, islamarkaasina bishii Maarso 2020 ay gaartay marxaladda go'aanka gaarista deyn cafinta ee loo yaqaano decision bounty ee bankiga adduunka. Marka Soomaaliya ay gaarto marxaladda dhammaadka ee deyn cafinta, Mareykanka waxa uu cafin doonaa deynta uu ku leeyahay oo dhan $1 bilyan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ayaa ku amaantay dowladda Soomaaliya hormarka ay ka sameysay isbedelada maaliyadeed, waxayna sheegtay inay deyn cafinta ay ku ogolaan doonto inay taageero maaliyadeed ka hesho hay-adaha caalamiga ahi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay saaxiib la sii ahaato Soomaaliya, kuna faraxsan tahay inay kaalin weyn ka ciyaarto xaqiijinta gudaha dhaqaalaha ee shacabka Soomaaliyeed, ayaa warbixinta lagu yiri. Xog xasaasi ah, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame waa sharci darro in ra'iisul wasaarihii hore loo diiday xil wareejin isla markaasina Kusama Mahdi oo xilka ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha cusub hase ahaatee si xun ayuu u weeraray qaabkii maanta loo wareejiyey xil wareejinta ra'iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale Xasan Cali Qeyre ayuu asigana ku tilmaamay nin horay asigaba wax u soo qaribay, maantana asiga ayaa la qaribaya. Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa ka hadlay xil wareejintii xilka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, kaasoo maanta la wareegay ra'iisul wasaaraha cusub Mr. Roble. Cabdi Shakuur warsame ayaa ka hadlay xaflad xil wareejintii uu ku soo qayb galay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Cabdi Shakuur warsame ayaa ka hadlay xafladdii xil wareejinta uu ka soo qayb galin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in loo diiday. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa waxa uu sheegay
in nasiib darra ay tahay in iminka filla Soomaaliya ay wili sharci darra ku dhaqmayso dastuurka dalkana ay jibinayso ra'iisul wasaare hore oo u baahan inuu xilka wareejiyo aysan xilka ka qaadin isla markaasina ku simihii ra'iisul wasaare Mahdi oo iminka wareejiyay hase ahaatee waxa uu yiri 3 sano ka hor qeyre iyo farmaajo waxay ku shirkoobeen in dastuurka dalka ay jibiyaan isla markaasina ay ku dhaqmaan si sharci darra ah maanta ayayna ku dhacday ra'iisul wasaare qeyre in asigoo taagan u baahan inuu xilka wareejiyo aan lala tashanin isla markaasina sharciga la jibiyay xafladna lagu qabsaday magaalada Muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in tusaale ay u tahay ra'iisul wasaaraha cusub iyo siyaasiyiinta haddii ay u shaqeeyaan qof shaqsi ah oo ula jeedo ra'iisul wasaaraha cusub haddii uu madaxweyne farmaajo dartiis u shaqeynayo waxa halkaasi imaan kara sida qeyre loo baahdilo in hadhow loo baahdilo laakiin waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaaraha cusub inuu ilaaliyo dastuurka dalka isla markaasina xafiiskiisa oo gooni ahaado u shaqeeyo si daacad ah haddii kale waxaa ku dhacaysa sida qeyre oo horay u jijibin jiray sharciga ayaa iminka asigoo Muqdisho joogo loo jibiyay sharcigii dalka isla markaasina la yiri iska hayso waraaqahaada oo ha imaanin xafladda sidaasi ayaana xafladda magaalada Muqdisho xil wareejinta ugu dhacday si kastaba ha ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xafiiska farmaajo filla Soomaaliya si xun u weeraray isla markaasina qeyrena ku tilmaamay wixii asiga uu samayn jiray ama cadaalad darradii uu samayn jiray ayaa iminka asiga lagu sameeyey asiga oo fiirinaya dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo ballanqaad ka sameeyey xil cusub oo uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay ayaa shaaca ka qaaday 6 arrimood oo mudnaanta koowaad siin doono isla markaasina ay xukuumaddiisa cusub ay ka dhabeyn doonto Roble ayaa xusay arrimaha amniga doorashooyinka horumarinta dhaqaalaha cadaaladda iyo adeegga bulshada ay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee xilligani ay xoogga saari doonaan xukuumaddiisa cusub oo hoggaaminayo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa ku dhawaaqay inuu soo magacaabi doono khabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku sameyn doono tacadiyada jinsiga ee ka dhanka ah haweenka khabiirkaasi ayaa waxa uu dabagal iyo baaris qoto dheer ku sameyn doonaa kufsiga lagula kaco haweenka iyo caruurta kaasi oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay caasimada dalka iyo gobolada dalka oo idil Roble ayaa magacaabistaani sameyn doona isaga oo gacan ka helaya hay-adda cadaaladda dalka middaasi oo qayb ka ahi tallaabooyinka ay xukuumaddiisu kula dagaalamayso faldimbiyeedka noocaas ahi waxa uu yiri waxaan soo magacaabi doonaa khabiir sharci oo gaar ahi oo xil weyn iska saara baarista iyo la dagaalanka tacadiyada jinsiga kufsiga ee lagula kaco haweenka iyo caruurta aad u yaryar si uu ugala shaqeeyo hay-adda cadaaladda iyo garsoorka qaranka waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo ku habboon oo lagula dagaalamo fal dambiyeedyada noocan ahi ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare Roble ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka marayo marxalad xasaasi ah isla markaasina ay taagan tahay arrimo badan oo wax ka qabasho u baahan iyada oo ay weliba hortaalo qabsoomidda doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii filla Soomaaliya dhinaca kale guddoomiye Cumar Finish oo faray guddoomiyaasha degmooyinka xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ahaa ee degmooyinka gobolka Banaadir shirkani ayaa waxaa goobdow ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir guddoomiyeyaasha 17 degmo toddobaadkani waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga nadaafadda iyo tacadiyada ka dhacay magaalada Muqdisho guddoomiye Finish ayaa faray guddoomiyaasha degmooyinka adkaynta amniga deegaanada ama degmooyinka magaalada Muqdisho waxa uu sidoo kale ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda caasimada